بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وأيوب مختار oo mar kale idinku soo noqday run ahaantii maanta ma ku fikirin inaa video duubo laakiin videogii jimcihii aan soo geliyey oo ku saabsanay arrimaha iskaataka meldinka ama canshuuraha Norway ayaa waxay ka soo noqotay falcelin aad iyo aad u ballaaran falcelintaas oo positive u badneed waxaa aad ila soo xiriiray dad u badan dad shakhsiyaad ah oo rabaan in arrimaha iskaadka laga caawiyo runtiina annaga Sky Euro AS way nagu adag tahay inaan qof bashuun leh iskaata meldinkiisa intaan galno aan wax ka caawino maxaa yeelay saliskaabis iskaad ama mataqaanaa badrif iskaad hadday noqon lahayd AS iyo hadday noqon lahayd mataqaanaa enkeltman fortag ayaa mataqaanaa aan ka caawi karnaa ama aan ka shaqeynaa marka waxaan ku fikiray in videogan aan illustration idinku siiyo tusaalayaal iyo weliba tips ku saabsan waxyaabaha faradaraaga aad ku heli kartaan marka videoga hore sidoo kale waxaan si guud u dulmaray train iskaadka iyo trigda avyiftaha saameynta ay ku leedahay intagtiga marka waxaan videogaas asagana aanan uga hadlin faradaraagyada inta aanan intact iskaadka laga qaadin marka videogan asagana waxaan idin tusi doonaa laba tusaalo aad u waaweyn oo mataqaanaa enkeltman fortaga markuu qofka haysto faradaraaga saameynta oo ku yeelanaya intagtigiisa inta aan iskaadka laga jarin iyo sidoo kale qofka bashuun intagtiga faradaraaga saameynta uu ku leeyahay iskaadka marka videogan aad u muhiim u yahay inaad ula socotiin waxaan isku dayaa inaan faradaraago guud oo maaragtay muhiimka ay tahay inaad iskaadkii meldinkiina aad ka fiirisaan haddii ayna ku jirin aad maaragtay ku dartaan inaan insha allah aan maaragtay aan kusoo gudbiyo marka nala socda videoga horena waxyaabihii aan uga hadlay xoogaa yar waa durmani doonaa insha allah marka videoga hore inta badan waxaan uga hadalnay iskaadka inta badan waxaan uga hadalnay arrimaha train iskaadka qaabka u qaybsamo iyo waxaan uga hadalnay mataqaanaa trigda avyifta marka kan insha allah waxaan uga hadli doonaa ministry faradarag vanlig faradarag for bashuun for privat bashuunar iyo faradarag for enkeltman faradarag iyo sidee mataqaanaa aad ku yaray kartaa iskaad lovely marka Sky Euro AS waa autorised trainska for saliskab oo arrimahan iskaadka ku takhasustay videoga hore waxaan aad maaragtay u dul marnay train iskaadka waxaan soo qaadanay tusaale ku saabsan hal qof oo intagtigiisa uu yahay ilaa maaragtay 500,000 train iskaadka uu bixinayay falaad iskaadkiisa 150,000 ahaa sidoo kale enkeltman fortag oo asagana mataqaanaa train iskaadkiisa iyo mataqaanaa falaad iskaadka iyo sidoo kale trigda avyiftigiisa marka samayn lignigiisana waa idin tusnay laakiin videogan waxaan aad u fiiri doonaa sidee mataqaanaa iskaadka iyo waxyaabaha iskaadka saameynta ku leh marka iskaadka guud ahaan waxaa saameyn ku leh ministry faradaraaga iyo andra faradarag trigda avyift iyo train iskaad marka intaas ayaa insha allah waxaan sameyn doonaa inaan tusaale ahaan idin tuso sida ay maaragtay saameyn ugu yeelan doonto iskaadka aad bixinaysaan marka waxaan isku dayaa inaan ku dheeraanin oo waqti badan idinka cunin waan la socdaa waqtiga qaali waaye faradaraagana mar kastaba waa waxa hoos u dhigaya iskaadka aad bixinayso marka yumeer faradaraag duhar yumin iskaad dubital marka faradaraagaaga markasta u bato iskaadkaagana hoos uu maaragtay u dhacaa marka waa inaa intii faradaraag aad heli kartaa aad maaragtay aad soo micnaha aad maaragtay ku dadaashaa marka maxay tahay minute faradarag muxuu yahay minute faradarag runaantii waa automatic faradarag ee dawladda ku siinayso qofka bashuun intagtiga oo caadi u shaqeeyo dawladda Norway waxay siisaa wax la yiraahdo minute faradarag marka minute faradaragaas sanadkan hadda 2026 waxa waaye 46% intagtigaaga marka ugu badnaan 46% waxa waaye minute faradarag waxaa heli kartaa ilaa 109,000 ku dhawaad 110,000 oo koron
ugu yaraanna waxaa heli kartaa 31,800. taas marka waa inta ugu hooseyso oo mataqaanaa fradrag aa heli kartid. intaas waa inta ugu yar oo automatic aa u helaysid. kadib waxa waaye fradragyadii adiga extraha oo lagaa rabo inaad maaragtay aad raadsatid haddii aanan markaas iskaadkaaga lagu soo darin waxaa ka mid ah rent fradrag balloon. haddii guri aad qaadato kale rent fradrag ayaa xaq u leedahay. race fradrag melom yob oo yam gurigaaga inta u dhexeysa mataqaanaa shaqada. iyo sidoo kale fag foreigning fradrag. marka halkan dad badanoo waxaa jira masaajida lacag siiyo 200 oo koron ha noqoto ama 500 oo koron. lacagtaas masaajidkoo kale cadeen aa kasoo qaadan kartaa. waa fag foreign camal oo masaajid u rajis garaysan yihiin. fradraga xaq u leedahay lacagtaas waxay noqotaba in intagtigaaga laga jaro. sidoo kale forolder fradrag haddii ay noqon lahayd qof aa ilmaha uga tagtay oo mataqaanaa lacag yar aa ku siisay ama vibis ku sii ama mataqaanaa adiga qaabaa documentation lacagtaas ku documentarey karto lacagtaas waxaa xaq u leedahay fradrag. iyo sidoo kale gaver oo mataqaanaa organization aa siisay masaajid ha noqoto la dhisaayo ama gaava adiga guushantii organization guushantii aa siisay ayadana fradraga ku heli kartaa. marka waxaasoo dhan intagtigaaga ay hoos u dhigayaan oo intaanan mataqaanaa iskaadka aadan bixinin. sidoo kale enkeltman fortaga wuxuu leeyahay fradragyo oo inta badan ay ku heli karaan mataqaanaa intayn iskaadka bixinin. waxaa ka mid ah forsigrinka driftstof reparation haddii mataqaanaa gaarigoo kale shil uu galo tagaasida bill costonader iyo renta balloon iyo taleefanada iyo utisiirka ay isticmaalaan. laakiin enkeltman fortaga waxaa jiro fradragyo khaas ah ay heli karaan oo inta badan aanan lala sheergaraynin ama shirkadaha aanan la sheergaraynin ama mataqaanaa reniskaafuurada waaweyn aan la sheergaraynin. marka fradragyada noocaas oo kalea waxaan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno shirkadahan ka hadlaa enkeltman fortag hayso ama as ha noqoto. marka taas inala soo xiriir insha allah wixii caawinaado waan idinka siinayna. marka tusaalahan soo socdo waxaan rabaa inaan tusaalahan illustration idinku siiyo qaabka u shaqeynayo iskaadka iyo fradraga. tusaalaha marka dhinaca bidixdana waxa waaye ama midigta adiga saa u aragto markaa shaashada daawanaysid. midna waxa waaye qof bashuunli intagtigiisa ah oo lacag soo gelayso ilaa 500 oo loan ay tahay. qaybta kalena waxa waaye qof enkelt bashuun eler enkeltman fortag ama self employee qof lacag ilaa 1 milyan intagtigiisa u yahay. markaa fiirisid qofka loonka soo galayo asaga fradrag wuxuu helaa ministry fradrag ilaa 104,000 bashuul fradrag tusaale ahaan waxaan soo qaadanay inuu 88,250 helayo. kadib scatability intact intaas fradraga markii laga jaray intagtigiisa oo skaadka laga doonayo waxay noqonaysaa 307,750. intaasaa marka waxaa laga xisaabi doonaa flat skaadka oo ah percentageka ama taabel iyo trigd aviftigi oo hadda si 7.6% iyo trin skaadka oo fideoga hore aan aad uga hadalnay. taas waa bashuun intact. dhinaca kale enkeltman fortag 1 milyan oo korona soo gashay asaga ma lahan ministry fradrag laakiin wuxuu leeyahay kostonaadyadii mataqaanaa kambaniga uu ku rangareynayay hadday noqon lahayd qof taxi wado oo reparationna iyo forsikrin iyo waxaas ka baxeen ama kambaniga nuucu rabo ha noqdo. kadib scatability overscoot waaye asaga marka overscootkii soo haray markuu qarashaadka shirkadda iska bixiyo 700,000 waaye. kadib 700,000 wuxuu ka bixinaa scat naringis intact iyo sidoo kale trigd avifta. marka trigd avifta wuu ka badan yahay qofka naringis intactiga waa circa 10.6% ama 10.8 waaye sanadkan 2026 qiyaastii. iyo sidoo kale trin skaadki. marka qaabkaas u shaqeeyaa. marka guud ahaan iskaadka maxaa hoos u dhigi kara? iskaadka waxaa hoos u dhigi kara fradraga haysatid ama qarashaadka ku galay. marka fradraga uu kala duwan yahay haddii aad tahay qof shakhsiyo caadiya iyo haddii aad tahay qof mataqaanaa shirkad haysta.
shirkadda wax kastoo shirkadda ku bixi kara ama qaabab shirkadda loo kordhi kara qarashaadkeeda ha noqoto ama direct ama indirect taasaa hoos u dhigi karta intagtiga qof shaqsi haddii aad tahay faradaraagyadii aan soo sheegnay ama sahli faradaraag haddii aa haysato taasaa hoos u dhigi karta marka waa mahadsantihiin marka insha allah intaan uga kulmi doono arrimahan oo kale ama arrimaha iskaadka intaanaan kusoo gabagabeynaa videogeena asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu